عيد اللي باحو وهو بادي هذا علوس تاسو كد فاعده للكيسة سلام رهان تانو كغيريو بهلاها كلي سيد اللي باحي هذا كلي إني إسكسو قلا هل اللي باحو داها هيا وحو معاملاتي مفاتي للو يغانو بلسا صدحنا والاليه موغا إنو للكو كحيغا هل اللي باح معاملو كاسو وربا داها هاتان صدح سنو أغري جران تادو دون آد بو يرتاي وانا كو عصبيهين عيارتان حدودها يو حالستا كو حيران واد ديگان بلاران اكو نوليهين حيوان نبادان اوكلا دواني لباحيادو ها هادان كو اوغو حالستا بادان لأ صدح دان لباحي والاليه وحي مامولان لولا ديادو بلاران كاسو عددهان لغو قياسو لباطن ميل او اسكوريغا وحانا لچارا هل لباحو وين كاسو فاملي جيسا لغو مغعابو شبيل براد بلسل لباحة صور تقلو ماهين اوغار سودو مرودوغا كيسا قان قاركا سلام رهان تانا واين او اكتا قوى يرير مرودوغو انتا بادان وحاوي سرعا كوح كوح وحاني كو قدودان لباحة هاد ديار كان وحاني مركبة فهميان ان اوغار سنة يوتي سير مرودوغو ماهامي دايلاغا قادك رودشيسا سيدا لغو سيديد او كلا وانا حيوان آد دي آدو حوق بدن لباحونا انتا بدن آد وما او غارسدو لليه سيديرنا وحو سوغا مان كودا او دحدا ايا انتا بدن قشدا لولغا هاتن مرودوغر وكنو لياهي وحا كبو حال لباح وحانا وغو سوكا ايا سدح عارو والعلا كواسو نرشودا هل اسكرين كرا بل سبيها ايا تعالي سنة يعني يدوغا وانقفوغي لباحني مامولاشو بيل برايد هاتن واد داق وحانو قباي وقار سيجي وحانو كتيرسن ويسكيس اولوغو مقعابشو بيل برايد لباحن دادهي وحو مامولا لباقولود يوشن عقا برور اويرير كواسو اساقا كتيرسن اخبرد ديسا يقودين تيسا بلسي هاتن واو طلح قباي يقاني مسولية دكوريجيسا هاتن وحالة جوغا وقتكي هو دادهي اي دالهو دا وقار سيطاق لهايوين ينفه هذا الوضع شبه البراد لبعض هيا سويت هذي لبدان لدقاء تيو ينذي مسؤولية غبطي ما دامو تلاح قبي وضيقي لبعض هيا اقاني كتليني وحاني هات تنسكود ديسا يني قودي سودا لانكا اي هاي ستو سلام مركيبا وحي عركين لود بديد عمل لقو سيادكا باشا الله يغان حالتان واماركي وقو رسي اي اسكو ضيان وقارسي وحكستا واسكو ضيقا gudegoodi kobaad waa guul daraystay si aan ku talagal ahayn balse way guuleysan doonaan dalaha yar yar waa laba jiro waxaan aanay wali helin tababar ku filan maadaama abahood taadi ay hayso waqti fiican aan u helin ugaarsiga loo dabadeedku wuxuu baahan yahay xirfad iyo xeelad dheeraad ah iyo waliba xoog saddexda walaalaha lab jaarka shubel bright iyagu si fudud ayay u dilaan loo dabadeedka صدح الدديقة وأسر الكود كجوز تشبيل براي أياها طوحي كبيريان صدح دي ولا لها أيوغو هب حرفة ديسا ومرأية برسل اللي بيها حير مهوه وحو كسوين لها منفعن سنة وحميشة كسود وحايدو نسيدو كلا سودة واتي مدي خلال دقيقة ولا لك الله أحد مدي هالك لتشيفته
sidoo kale waxaa la socda hal cagabaruur oo mid ka mid ay dhashay. Waxa uu ku daba dhuumanaya hooyadii isagoo doonaya inay difaac u noqoto, islaaman ahaantaana dhanka kale raqda ka eeganaya. Imaanshiyaha labadan dhadiga iyo aarkan yari la socda waxba ugama meel yaallaan saddexdan walaalaha inay aqbalaan mise diidaan. Imaanshiyaha kuwa dhadigi waxay khilaaf ka dhex ridi kartaa saddexda walaalaha. Dhowaan qoyskani saddexda aar ka kooban waxaa ku soo biiray laba dhadiga iyo hal aaroo yar oo libaxa, balse way adag tahay inay wax wada quutaan ilaa ay muddo wada joogaan. Mid ka mid ah labadii dhadigah ayaa waxay bilowday inay cunto raqdi, balse aararku waxay hubinayaan inay og tahay cidda raqdan iska leh. Midii kale dhadigahayd ayaa iyadoo khaladaadka walaasheed wax ka baranaysa waxay ku sii dhawaatay raqdi iyaduna. Waxaa soo dhawaaday aarki yar ee la socday labada dhadiga ah, balse tani xasaasiyad ayay ka dhalin kartaa goobtani. Laba ka mid ah kuwii walaalaha ayaa isdilay, tanna waxay u muuqataa inay tahay khilaaf ka dhex dhacay kuwa dhadig isku haysadkooda. Halka aarkii saddexaad halka yari iska fadhiyo isagoo raqdiisa cunayso mid dhadigi. Balse libaaxyadu raqdoodii way ka eriyadeen ogolaansho buuxana ma aysan siinin kuwii dhadig ahaa ee ku soo biiray, kuwaasoo ka soo go'ay Chabel Bright. Saddexdan libaax ee walaalaha waxaa la jaaraa bahalka loo yaqaano harimacadka, kaasi oo isagu keliyii halkaasi ku nool. Waxa uu dilay raq, taasoo uu uga baqayo dhurwaaga geed sanana la fuulay. Waraabuhu waa xayawaan cajiiba, markasta uu harimacadkan uu dilo raq, inta badan waa uu ka qaataa, balse maanta xeelad ayaa ku daray harimacadku oo geed sare ayaa u kala fuulay. Sidoo kale dhurwaagu waa mid samir badan, waxaanu iska hoos fadhiistay geedka uu ku cunayay raqda bahalka loo yaqaan harimacadku. Wuu hoos joogaa, waxaanu ka hoos urursanayaa lafaha iyo waxyaabaha yaryar ee ka soo dhaca, balse wuxuu ku rajayn weyn yahay inay wuxuun ka soo dhici doonaan raqda, qaybna Allah ka yeele. Turwaagu weli waa mid keliya, waana u soo degay harimacadku si uu isaga eriyo, balse tani macquul ma aha. Waraabuhu ma aha mid dheel ku tagaya. Geedka hoostiisa ayaa u fadhiistay harimacadkii si uu u xaqiijiyo inaanu soo noqonin dhurwaagni. Habeenkii waa tagay, waa la sagootiyey. Waxaan u ahaa habeen u wanaagsan dhammaan kaad faamiliga ku nool Timafati. Halkani waxaa doofaar helay oo iyaguna ku quraacanaya qoyskii libaaxa weyn uu maamuli jiray ee lagu magacaabi jiray Chabel Bright. Chabel Bright libaaxa weyn haatan ma maamulayo, waxaan horkacaya laba dhadiga oo waaweyn, kuwaasi oo dhalay shantan cagabaruur.
isla mar ahaantaasina baraya dhalahooda sida loo ugaarsado ee loo qabsado Uganda. Baalka loo yaqaan libaaxu ma yaqaan waxa la yiraahdo quudinta wadashiisa, isagu si gaar ah uma quudiyo marka laga reebo caanaha ay ka jaqaan naasaha hooyadood. Raqdii la dilo libaax kasta oo faamiliga ka mid a wixii uu kaga soo hagaagay afkiisii u gooyo ayuu leeyahay. Doofaarku waa 4 kilo oo hiliba kumana fila dhammaan libaaxyadani oo ka kooban 7 xubnood, balse wuxuu yahay quraac fiican. Libaaxyada dhexdooda in xuduudda la sugaa waa mid aad iyo aad u adag, balse waxay ka sii adag tahay markuu kali yahay libaaxu. Libaaxan Shubeeli Bareed maamula waxaa ku soo baxday da'dii, waxaanu si fiican u soo gutay intii uu noolaa shaqadiisa, taasoo ahayd inuu difaaco qoyskiisa iyo xuduuddiisa, balse haatan runtii ayaa timi, dantuna waa lama huraan, da'duna way ku soo baxday. Haddii uu nasiib leeyahay wuxuu ku sii noolaan doonaa dhulkan oo ammaan ah, isla mar ahaantaana aan wax carqalada ka jirin, balse waxaa macquula inay is waajahaan 3 walaalo ahaa oo iyagu haatan aad iyo aad u xoog badan. Waa 3 walaalo ahaa oo ay kusoo biireen 3 goolood ee kasoo goostay Shabeeli Bareed. Saddexdii aray walaalaha waxaad moodaa inay haatan aqbalayaan goolihii, isla mar ahaantaana ay soo dhaweyn u fidinayaan. Libaaxyadan yaryar ma sahlan inay saartaan kuwa dhadig, maadaama aynu waqti badan wada qaadanin. Libaaxadana waxay iska ilaalinaysaa inay saartaan kuwa labi, maadaama ay qoyska ku cusub tahay dhashan aan hadhow lagu dayacin.